maantaydoo maalin ramadaan tahay oo caqligayna uu dhan yahay, haddaan intaan fikirnay dumarkayni oon ogaanay duruufta taallo oo ama aan odorosnay ama aan dareensannahay waxa dhici karo, haddaan intaan isu nimid ilaahay nagu toosiyey alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin inaan maanta inta isu nimaadno aan ka hadalno si xaajadu meeshay maraysaa. Marka haddaan la tashanin waxay noqonaysaa talo xumo. Hadhowda la xeeray fardhaal markay kala dhacaan oo hala kale ordo la yidhaahdo, horta maalo taamina dir ordi ma karo, anaa ka darno ma ordi karo, berigi hor waa ordi jirna. Marka waxa meesha yaal waxay tahay haddaan dhan nahay dhugaas iyo civil society iyo ayeeyo iyo abooto iyo kulli aan wada dhan nahay, haddii ilaahayna garasiy waa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Taas marka laga baxo halka ay ka qaad abaay ka qaadan ka amba qaadaya doorasho waxay dhacday iyadoo aan dowlad jirin oo lays doortay, annaga bulshada rayidka ahaan ahayn, cashugaasaa fadhido. Tii ugu xumeed waxay ahayd markii la aaday Jabuuti oo Sheekh Shariif uu soo geli doono, Cabdulaahi Xuseen oo madaxweyne ahay, ilaahay waa ugu soo guuleeyey, iyagayna ahaayeen gabdhihii wax isuxeynaayay oo caasha markay xanaaqda la maslaxay oo kuwo kale markay hadhowday markay kuraasta la qaybsanayeen, ilaahay ayaa ogaay intii yareedoo noo hartay aynaa kala boobeen haddana oo kala qaateen, waxba lama soo noqonin. Boqolkii soddon aa sheegtay wax yar aan la soo noqon. Waxaa xasuustaa oon ka arkaa xildhibaanad markaas waxaa noo soo noqotay Aamino oo gruubka xagga Casbar ahayd. Marka alxamdulilah xabad xabad saasa oo aanay ka maarmi karin oo u danaynaysay inay wax siiyaan mahan qof kale iyagaan ma leh. Hadda annaga waa arta baarlamaanka haddaan joogno minority aan ku nahay, ina waa maqnaanayaan oo xoogaa meel meelaa laga taabanaa. Inta kaloo timaadana waxa waa isku afduub xataa oo aan meel kuwada aadna ma helin. Tii haddeer u dambaysay oon 8 bilood markaan fadhina aan dhahna bal waxa loo dhiibo xalimeerey maanta ma imaan miya ha xalimeerey annaga waxa waaye guddiga keliya oo doorashooyinka oo 300 haween yihiin, iyadii qadiijo cusub iyo gabar kaloo maalin weynta ku darnay iyo xoogaaga yar oo aan ku haysano baarlamaanka. Hadda maalin weynta annagu haweenaa saa isu abaabulnay, waxaan dhahna bal xaliimana ha lagu waco, wixii la hagaaji karana bal aan fiirino, saan macquul maahane. Warkii waaba tan la buunbuuniyey, madaxweynaha wax loogu dara la yidhi, ilaahay iga sarreeya ani maalin rabadaana waa dhaarna weysar waa ii dhowranta inaanu ogeyn markaan warqada qorayna, ma aha inaan asaga u tuxalayna. Marka waxaa loo baahay xataa in wixii la ogaado qoladaynaan miidiyado hadda annaga lala joogaan. Hadalka waxaa la rabaa inaan lasii fasirin qofka hadalka uu yidhaahdo ani waxaa arag waxaas baan dhahay, hadii la yidhaahdo mana inkiro, hadduu xareer yahay qof taraal loo dhihi karaa waa ka maslixi karaa, haddii kalena waa micnayna micnay ha laydhaho. Waa taasaa barnaamijyo badan noo yaallo. Aamin hadda qaxootiga waayo waa ur xafiiskeeda ma samaysno, wuxuu xaqiiran yahay baarlamaankaas waxay yiranyahay markay ma waa madax bannaanyay sida banka dhexe ee uu madax bannaan yahay halkii akhriso u dambaysay oo laysku raaci lahay. Maalintaba anoo dukanaha waxaa la yidhi may saar waa dukanaysaa anaga wada ka gudbiya sidaa loo gudbiya. Marka walaalayaalow wax idiinma sheegaya aniga, wax waa ka warqabtiin, waa ogtihiin caruurtiini guryihiini dhib kalaan meel kale naga heesto. Intaan halkan hadda ka baxno waa talaa sahar afgooyan u raaci jirnay iyadoo ugaaskeeda soo dhisayso, ma aadi karna hadda caashi maxaa meeqa ilaa dayr ila meelahaas hadda waa tegi karaa lagsa ka shasha lama tegi karo. Marka annaga cariirigaas ku jirno hadday in cariiri kale koombana la gelsho oo xamarna la kusoo cariiri dhibkeeday leedahay. Marka ilaahay tawfiiqda waa nawaafajiyey halkaas nooga sii socoto dad walaalaho isu yimidaan nahay, faatixadana waa mararaynaa waana ducaysanaynaa, ilaahayna waa naga aqbalayaa. Nimankaana calooshooda burcad ilaahay isu mariyo. 200 xisbiyaan qabnaa hadda, 100 xisbi see loo kala saaraa? musharaxiinta waa ogteen inta musharaxo oo waxaysan qoftii ilaahay u qor waa gooni gaaldi allah u dhaxariisto waa kaas musharaxo u ahay tii allah u tiin waa dhinta. Waxaa laga wadaa ilaahay wuxuu ku wadaa inaan ku quus qaadano oo hadda aniga markaa adiga tagaa tii allah iibaa kartaa walla waxay karaa. Marka in lagu xisaabta baan rabaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan shirka halkan kusoo xirno oo waa waqti badan aan fadhinay, khayr allah idin siiyo gabdhahayna yararka aan dhalinyaradayna kulli inaan isku duubnaano oo meesha waa aadayna aan dhahna aan wada aadno oo meesha wax awood aan leenahay awood markhaati ay leedihiin annaga haweenka markaa isku duubnaan inaan awood yeelanay. Waa taas muxuu ahayd wiilasha isbaarada taagan kasta kadaan la jiray waa ka dhaqaa waan ixtiraamaan ragga dhalinyarada sii waa aadayna u ixtiraamta odayaasha xataa haddaan u tagno waan ixtiraamaya. Marka billaahi tawfiiq ramadaan kariin waa mahadsantihiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.